kambaniyada energyga dalkan inuu la warshadeeyo wuxuu u xanniman yahay energy ayuu xanniman anigu wasiirka warshadahaan ahay waxaan u baahanahay dalkii inaan warshado sameeyo warshado yar inaan sameeyo yaan u baahanahay si dhalinyaradu shaqo uga helaan hadday shirkadaha had iyo jeer shirkadaha soomaalida waxay nidhahaan annagoo 20 sano 30 sano soo dagaalamayna duruufacda kusoo shaqaynayna miyaad noo keenaysaan hal mar kambani iska qaata fursadii markii nabaddii timid waxaanu nahnaa wallaahi wax wanaagsan baa soo qabateen ma rabnana inaan saa yeelno laakiin haddaa iridaha furi weysaan oo dabcan dalka maalgashiga kadda kan waalidii ogolya inaa maalgashiga furtaan wixii idi ka dhiman ku dartaan energyga in la jabiyo wey si dalku uu warshado u yeesho haddii kale markaa waxaynu uga qasbaysaa inaan waddan aan hal markab oo nuclear aho energy na si deedna wixii noo dhameeyay hal mar yiraahdaa collapse gashaan ha halkaa hana geynina ha ee energyga waxaan ogolnahay dalku private station ku shaqeystaan ogol waxaan ogolnahay dawlad ahaan private sector-ka inaan xoojino oo ogolaano laakiin haddii ay intan yar ay haystaan ka dhigtaan shaqo oo dhaqaaq waayaan markaa option kala ka fiirsanayna markaa waa ogolnahay private station-ka waa ogolnahay bagiyadu inay private noqdaan waa ogolnahay energy-gu inuu ka daruuriyaadki cunuhi dadka waay biyaha iyo korontada iyo waxyaalaha mas-uuliyadda dawladda laga rabo waay still waa ogolnahay in dadku hayo waayo dadkuba waa dadkii dadka soo badbaadiyay waay marka laakiin waxaan idinka doonaynaa inaad dadka u jabisaan inaad tiknoolojiyada iyo ka faa'iidaysataan oo isku daydaan inaad qiimaha electricity-ga jabisaan insha allahu tacaala iyo biyaha waxyaalaha dadka noloshooda ku xidhan waana dhihi karaa fursadii waa jirtaa study-gii waa laydila samaynayaa dabeecad aynu koronto ka samayn karno dhowr nooc oo koronto ayaynu haysanaa ilaa 3-4 tii loo dhaqaaqaba waxaynu ka samayn karnaa koronto jaban baynu ka samayn karnaa oo uu ku jiro xataa dhulka hiidkiisa buuraheena hiidka gudaha uma baahnaba inaan maalgelin badan samayno hawadu ay ku jirto qoraxdii ay ku jirto sectoriska kalena waa sidaas kambaniyada soomaalida waxaanu u markhaati noqonay markii hadda aanu kambaniyada finishka iyo istusayna kuwa soomaalida kambaniyo waaweyn oo systemkooda kambaninimo aanu dhammaystirnay system lagu aamini karo oo kambaniyada kale kula midoobi karo aan lahayn wasaaradda iyo fin partnership waxaanu diyaarnahay inaan idi dhisno oo idila fiirino kambaniga shuruudaha laga rabo si uu international company u noqdo gaar ahaan wasaaradda iyagu marmarka qaarkood waana caawiyaan laakiin annaka qorshahan waxaa noo degsisan inaan kambaniyada systemkooda horumarino